warbaahinta caalamka waxay maanta bogogooda hore ay kusoo qorayeen dhacdadii cajiibka ahayd ee ciyaarta soomaaliya gabar soomaaliyeed ay uga qeyb gashay dhinaca wadanka shiinaa oo ah ciyaaraha orodada ama ciyaaraha fudud haddaba gabadhaasi oo lagu magacaabo nasra abuukar cali ayaa dhowaan waxa laga ambabixiyey magaalada muqdisho gaaritaankeedii wadanka shiinaa iyo ka qaybgalkeeda tartankaasi ayaa waxaa kasoo baxday natiijo indhaha caalamka qaarkood soo jiidatay oo ah in ay noqotay gabadhii taariikhda inta tartan boqol mitir la ordayay noqotay midda ugu waqtiga yar ee ugu dambeysa qof ahaan ee tartankaasi ka qayb gala oo orodadii ay ugu dambeysay haddaba sidee bay wargeysyada caalamka ay uga hadleen waxaa ala falanqeynaya oo wakti kooban aynu wada qaadan doonaa xuseen maxamed xuseen oo kamid ah bahweynta dal sameydia grup gaar ahaan qeybta afka ingliishiga waxaanu falanqeyn doonaa qaar ka mida wargeysyada arrimahaasi ay qoreyn iyo wararkii ugu dambeeyey haddiina qolan dhinaca wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay ku aadan arinkii dhacay iyo wixii laga soo saaray xuseen soo dhawow ugu horeyn bal maxaa u dambeeyey wasaaradda arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda soomaaliya ee arrinkan gabadha naser xasan waa mahadsan tahay waxaa u dambeysay in shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyihii xiriirka fudud ee gaar ahaan ciyaaraha orodka qadiijo aadan daahir oo la sheegay inay musuq maasuq ku sameysay tartanka orodka ee iminka e soomaaliya ay ga qeyb gashay gabadha layiraado nasre abuukar cali oo la sheegay inaysanba ahayn gabad gabarh orodyahan ah oo xiriirka soomaaliyeed ka tirsan

iyadao saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay arinta tartanka ciyaaraha ee soomaaliya iy ciwaano qaarkoodna ay bixinayeen haddii aan ku horumarno wargeeska layiraahdo daily mail xuseen ciwaanka u soo bixiyey waxa uu ku sheegay qofkii ugu waqtiga gaabnaa ee tartan ka qayb gala orodo ee dunida in gabarh soomaaliyeed ay noqotay weliba si khaasa inay dadka ugu dambeysay oo ay sakano kasii dambeysay ciyaartooydii hore u dhaafay soo dhawo boqol mitir ayay ku urdeysay wargeysyadana waxyaabihii ay qoreen hal iyo labo xuseen xasan warbaahin badanaa wax ka qoreysay warbaahinta hadda sheegtay ee daily meil e ingiriiska iyo daily mirror ayaa wax badan ka qoray waxaana ay sheegayaan in gabadhan noqoto gabadhii abad uga gaabneed tartankan eboqolka mitir ee waqtiga ugu gaaban ku oraday waxaana ay oraday muddo laba iyo labaatan sekin ah halkii qofkii ku guuleystay oo ahayrgabed lagu magacaabo gabrielo zilva oo dalka brazil ka soo jeeda ay ku oratay in ka yar laba iyo toban sekin taas waxay ka dhigan tahay kalabar inta ay nasre ku orday in gabadhaasi ay ku oroday taasoo u muuqata in aada nasro looga horeeyay oo alagu labajibaarmay waxaana nasre oo hmm. labaatan jir ah huh. la sheegay inay ka tirsaneyd xiriirka soomaaliyeed ciyaaraha fudud laakiin taasi waxaa beenisay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo sheegtay inay nasre ahayn gabar orodyahan oo xiriirka u diiwaan gashan taasina ay ahayd musuq maasuq arintaasna wasaaradu ay iminka baarayso marka xasan nasro dadka soomaaliyeed iyo bahda ciyaarahaba aqoon badan uma lahayn oo ma ahayn gabar lagu yaqaano ciyaaraha waxay wax ka baratay jaamacada lagu magacaabo jobkae magaalada muqdisho oo hatana la sheegay inay iyaga mataleysay oo jaamacadaha maadaama tartankan fisu la yiraa loogu talagalay in ardayda jaamacadaha dunida eeciyaaraha kala duwan ay halkaas kusoo bandhigean hibadooda oradaa kamida tartamada la qabto gabadhana tartankaasi ay matalaysay soomaaliya gaar ahaan jaamacadah ay matalaysay waan kartay wargeysyada qaarna waxay tilmaamayeen in had markaasi ehel ahaan gabadha lagu soo xulay sidoo kalena fiisi cale ama jir ahaan gabadha waxyaaba ay kasoo qorayeen wargeysyada waxaa kamid ahaa inaysan ahayn gabar weligeed oroday sidoo kalena jir ahaan gabar calool leh ayay sheegeen wargeysyada qaar siday qoraynha xasanow gabadha muuqaal ahaan qof kastaa arki karay ma ahayn gabar orodyahan ahaan u diyaarsan markii loo fiiriyo gabdhaha kale ayla tartamaysay xitaa ka hor inta tartanka aysan aadin dalsan t v ayaa soo wareysatay nasre oo ugu tagtay garoonka aadancadde waxa ay nasra waraysi gaara siise dalsan t v markaasi dadkii commentiyada kasoo qorayey markaasayba muujinaayeen qanacsanaan la-aan gabadhan uma qalmato inay soomaaliya matesho commentiyo badan oo oo negative ah ayaa laga bixinayey waxaana taasi ay muujineysa in dadka soomaaliyeed ay markiiba hore ogaayeen in gabadhan aysan ma tali karin soomaaliya markii dambena waa la xaqiijiyay inaysanba aheyn gabar orodyahan ah oo soomaaliya xiriirkeeda ciyaaraha fudud u diiwaangishan marka nasro xasano waxay noqotay qofkii abed ugu gaabnaa ee boqol mitir orda waxaa ka horeysay oo markii hore ahayd gabar kale oo iyadana ku orday wax ka yar eeafar iyo toban sikin iyadana labaatan iyo laba siken ee ku orday marka waad dareemaysa waa number aada ukala fog hadiiba intaasi qof laba tobansad afari toban siken wax ka yar hore loloo lahaa waa ugu gaabneed qof labaatlabasien haduuyimid marka koorwajabyn marka xitaa arinta nnasra hadalheynteeda waxay meesha ka saartay guulweyn oo soomaalia usoo hoyato uu sameeyey xasan cali ido wiyiaao orodyahan ah oo kaalinta afraad galay iminkan u gudba wareega kale ee finalka oo soomaalia uga dhigan guulwemsoarinay kaaaa guusaaa inaarrinta nasrea waxay noqotay arinta ugu hadalhaynta badan soomaaliya iyo dibadaba xuseen waxaa leeyahay kamirooyinka xitaa ma aysan soo qabany nasro waayo markii la ordaymrooyidhaaabal maxay wargeysyada iyaguna ay ka yiraadeen kilibkii yani ku aadanaa gabadha somale orda tartanka xasano waa la siman yahay dadka daawanayay safsimana loo istaagaa waa la fariistaa dhawaaq ayaa yeeraya markaasaa la cararaa gabadha aqoon badan uma lahayn haddaad fiirisid muuqaalka xitaa waxay fiirineysaa dhinacyada dadka la cararayey waxaad moodaa inay khibrad ka fiirsanaysay laakiin markii mar qura dhawaaqa yeeray ayaa la cararay ayada laakiin way gaabisay weliba aada ay u gaabisay waxaana qof kasta uu dareemi karaa inaysan u tababarneyn oradka oo aysan ahayn qof ciyaaryahan ah oo oradkaasi e loogu talagalay inuu soomaaliya ku matalo eweji gabax ayay runtii ahayd soomaali badanna aad ayay uga xumaadeen laakiin waqtigaasaa qornaa oo gabadhan waxaa la sheegayaa xasan oo qaab ehelnimoa in lagu waday wasaaraddana hadda waxay shaqada ka joojisay qadiijo aadan daahir oo xiriirka fudud guddoomiye ka ah gabadhaasina ay qaraabi ahaayeen sida wararka aanu ku xaqiijinay inta badan warbaahintu ma ysa soo qaadan jirin tartamada ay soomaaliya ay ka qeyb gashoy noc walba ay ahaato balse maxaad is leedahay waa sabab in iskoorkan gaarka ah ee dhacay ee laba iyo labaatan second waqti ku dhow in boqol yacni mitir boqol mitir markii si loo fiiri waa boqol talaabo xuseen markii ntalaabaaan xitaa loo cabiro bal ka waran arigaas boqol mitir orod gaaban waaye markii loo fiiriyo orodyahanada kale hadda wiilka soomaaliyeed ee xassan wuxuu ordayay kun iyo shan boqol markaa fiirisid boqol mitir way aaday u yartahay lakiin nasiib <muchos> daro qofkii ku haboonaa ma tagin sida shacabka soomaaliyeedba muujiyeen iyo wasaaraddaba marka nasro waxaa la sheegayaa qaab ehelnimaha in lagu wada xasano warbaahinta dunidana waxaad moodaa inay si ku talagal ah ku-xumeen aan dhigi karno inay wax nooga qorqorayaan oo soomaaliya meel kasta musuq <muchos> maasuqa <muchos> ka galay camal marka taasna wejigabaxay nagu tahay soomaalihada